halkani waa somaliahighnews.com. Asalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada halkani waa SON Somali High News. Magacayga waa Jamila Ismaaciil. Barnaamijkeennii toddobaadlaha ahaa oo uga hadli jirnay arrimaha bulshada. Maanta waxaa marti ah Sheekh Mukhtaar Ibrahim Xaaji. Sheekh Mukhtaar kusoo dhawow programkeena maanta. barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sheekh Mukhtaar macallin ayaa waxaa ka tahay la dhaho Ibn Taymiyyah. waxyaabaha ay inta badan aad wax ka qabato ama aad ka shaqaysid oo meesha aad ka qabatid dadka u yar sharxi kartaa in yar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني وأحبتي في الله آدي آد بأمها سنتين شقدا ونكسان وهيسان وبالشدة وهيسان وكسابسان arrimaha bulshada iyo dhibaatooyinka waxa way kala duwan oo umadeena waxa way haystaa haddii aan kusoo dhawaado su-aasha aad weydiiseen su-aashaasi waxaa jawaabteedu waxa weeye waxyaaba fara badan oo aad kala duwan ayaan ka qabanaa oo ku saabsan arrimaha waxa way bulshada ama arrimaha waxa way qoyska waxa la yidhaahdo maxaa yeele masaajidku waa markas weyn oo maraakista ugu waaweyn oo maaragtay magaaladeena Columbus ku yaala oo ummadda Soomaaliyeed si gaar ah ugu khidmeeya more than waxa weeye 1000 ka badan oo waxaa isugu yimaada caruur ah wax lagu baraa dad kale oo fara badan baa ku xiran oo siyaabo kala duwan oo u xiran waxyaabaha inta u badan marka aniga waxa weeyaan ka qabana meesha ama aniga shakhsi ahaan baan ka qabto waxaa ka mid ah waxyaabaha qoyska ku tacalluqa oo aad iyo aad mawduucyadan dambe inay ugu soo badanayaan Soomaalida tusaale ahaan waxa weeyaan maalin kasta waxaad arkaysaa maalin kastaba waxaa noo imanaya dad waxa weeye wax kala tabanaya oo khaasatan dadka maaragtay isqabay ah ama maaragtay waxa way mashaakilaad u dhex yaallo isfahmi waa uu jira macnaha waxyaabo badan baan hoos garanayo soo dadka istabanaya rag iyo haweenka isqaba keliya mushkiladooda xalisaan mise waxa xalisaan oo kaleeto mushkilooyinka dadka kale oo dhex mara oo guud ahaan dhammaan masaajidku wuxuu u taagan yahay inuu xalliyo waxyaabaha kala duwan oo bulshada waxa way soo waajaha noocay dooni waxa way ha ahaadaan intii awooddanada laakiin inta badan khadamaadka dadka culimada ay qabtaan ama dadka maraakista jooga ay qabtaan waxay u badan tahay tacliinta dadka inay baraan waxa ay maaragta waxa weeye ay u badan tahay in ay waxyaabaha khilaafaadka ah oo inta badan reeraha soo kala dhexgala inay xalliyaan oo kala naseexayaan oo ruuxii qaldan qaladkiisa u sheegaan ruuxii wuxuu ku wanaagsan yahay ay maaragta waxa way ku dhiirigeliyaan taas baa ugu badan inta badan ciyaalka magaalada jooga maalmaha sabtida iyo axadda masaajidka la keenaa dugsi unbay dhigtaana la dhahaa maxaa la baraa ciyaalka meesha ciyaalka waxaa la baraa qur-aanka waa la baraa oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo la baro sidoo kale dhaqankooda iyo in maaragtay waxaa weeye culturekooda carruurtu aysan halmaamin luqadoodii maaragtay hooyo inaysan halmaamin asalkoodu meeshay kasoo jeedeen iyo inaysan halmaamin in ay waxaa weeye ixtiraamaan bulshada inay wax bartaan oo ay waddankan waxaa weeye jaaniska yaalla ay ka faa'iidaystaan waxyaaba fara badan oo ay u baahan yihiin bulshadu ayaa maaragta waxaa weeye lagu baraa carruurta oo ay ugu muhiimsan tahay tarbiyadooda waxaa weeye jawaanibta diiniga noocyadeeda kala duwan ummad kasta waxaa lagu qiimeeyaa dhalinyaradeeda soo kacaysa sababtoo ah waa ubaxito berito haddii aan la idmo ciyaalka dhalinyarada ah ama soomaalidana waxaa muddaa inay sii weecanayaan oy sii janjeeraan oo ku dhacay madax wareer waxyaabo badan isaga khaldan yihiin mararka qaarkood cunugii diintii qayb bay u sheegtay ameerikuu joogaa wax gaar aha looga sheegay dhaqankii waxbuu ahaan jiray inuu wareer fara badan ku dhacay ayaa muddaa ciyaalkii waxyaabaha ku caawisaa miyaa jira ciyaalka arrintaas arrintaas ayada waa run way jirtaa waxaa weeye in badan oo ka mid ah carruurtii markay waddamadan yimaadeen ama xataa dadkii waaweynaaba waxaad moodaa inay dariiqii saxda ay ka leexdeen sababtuna waxaa keenaya ayaga oo yimid waddan waxaa weeyaan ayaga marka ay isleeyihiin waxaa ka jira waxyaaba badan oo markaa aynan idinku markii hore aynan haysanin ama waxyaaba badan oo maaragtay qasul fikri ah oo waxaa jira wax maskaxiyan oo ummadda maaragtay waxaa weeye loogu shubay baa jira oo ruuxu uu arkahayo markuu waddamadan yimaado oo kale inuu kind of dhaqankiisii uu nusgareeyo inay tahay qayb xadaarada ka mid ah waana qayb maaragtay waxaa weeye kutusinaysa xadaarad xumo ruuxu dhaqankiisii inaad haysato oo dhaqankiisii uu haysto oo culturekiisii uu haysto ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka lagu qiimeeyo oo ruuxu quality ku yeelan karo hadoo dhaqankaagii haysta fiican ummadaha kale u timidna waxa fiican baa laga qaataa laakiin mushkilada halkan dhalinyaradu markay yimaadeen ama dadkii Soomaalida markay yimaadeen ku dhacday waxa weeye dhaqankoodii fiican oo ay ka tageen dhaqamadii dadkii u yimaadeen intii wax ma bay ka qaateen sidaa darteed waxaa arkaysaa soo ilmihii loser iyo waxba baranaynin waddankan waxbaa lagu bartaa
kama qaadanayaan kagamana dayanayaan dadka waddanka jooga waxyaabaha loo baahan yahay looga dayo sida waxbarashada oo kale dadkan waxay ku horumareen oo ay culumta maadiga waxaa weeye markii ay ka gaareen waxaa weeye heer sare ayay horumarka aragtay waxaa weeye ay sameeyeen ayaga marka waxaa weye dhankaas mayna kaga dayan laakiin waxaad moodaa dadka intii ugu liidatay oo sida dadka maaragtay waxaa weeyaan madaha qowmiyadaha qaarkood oo kale oo wadamadan maaragtay waxaa weye inaga soo horreeyay oo kale u yimid oo laftooda sidaan u nimid oo kale u yimid inay ku daydeen waxyaaba badan oo kamid ah taasaa marka waxay keentay inay noloshii waxaa weye in badan oo kamid ah ay ka dhacaan inta badan ciyaalka haddii aad la hadasho ilmaha teenagerka camal ah inta badan dhibaatooyinka ay ka cawdaan markay masaajidka tagaan waxay kamid tahay waxbaana loo dhigaa meel kaloo aan ku leexano ma laha like ciyaalka gaalada waxyaabay u sameeyaana jiro ay ku madadaaliyaan ama banooniya ciyaaraan oo kaleeto ama galabtii barnaamijyo loo sameeyo oo lagu mashquuliyo masaajidka barnaamijyo noocaas ma leeyahay barnaamijkaas oo kale masaajidka uu leeyahay fanan kala duwan baa carruurta waxaa weye loo sameeyaa matalan way leeyihiin banooniga oo kale hadda noocyadiisa waxaa weye kala duwan oo dhan way leeyihiin ayagoo maaragtay waxaa weye ciyaarku siday u kala dadaal badan yihiin waxaa weye lagu qiimeeyo tiiman baa jira kala duwan oo maaragtay leeballa waxaa weye kala duwan sidoo kale xilliyada ciid oo kale fanan kala duwan baa loo sameeya ama gabdhaha haato ama wiilasha haato lacago badan waxaa weye lagu bixiyo qaar waalidka laga qaado qaar macalimiintu ay bixiyaan waxaa kada waxaasoo dhan way jiraan waxaan isleeyahay waa midda keentay inuu masaajidku maaragtay markastaba carruurtu ay jeclaadaan oo in badan oo carruurta kamid ah ay maaragtay waxaa weye usoo hiroobaan oo markastaba waxaa weye hoy uu noqdo oo qaarkood lagaba saari waayo ilaa xataa maaragtay cishaa markii la tukado kadib la yidhaahdo war maaragtay waxaa weye ka bax masaajidka oo carruurtii maaragtay gurigooda aadaan la yidhahdo maadaama uu ibn taymiya iyo masaajidka ugu weyn gaar ahaan soomaalida bulshadeeda magaalada ku taala adinkana ugu weyn tihiin waxaa mudaa tafraariq inuu ka dhexeeyo masaajidada taas maxaa ka oran lahayd arrintaas way jirtaa in tafraariq uu jiro wax la qarin karana ma aha wax hadda anu aan dhihi karo wax tafraariq oo jiraan ma jiraan ma aha magaalada masaajid badan baa ku yaala oo wada yaryar oo wada fara badan anagoo ku dadaalaa mar walbaba ummadda waxaa weye sidii laisugu keeni lahaa lagjarada aan jeedino iyo masaajidda markaanu khudbooyinka ka jeedinayno muxaadaraadka markaan jeedinayno waxyaabaha ugu badan oo ka hadalla waxaa kamid ah ahmiyada ay leedahay wuxdadu ummad haddii ay weydo ama ay loosgarayso midnimo waxa way xama qabsan karto waana waxa ummaddeena waxaa way ku dhacay waxaa dawladdeeni burburiyey waa taas waxaa ummaddeena meel kasta oo ay yimaadaan wax la qabsan layihiin wadamadan markii la yimid waxyaabaha ummaddu wax ku qabsato waa community inay dadku isku xidhan yihiin oo ay jiraan waxaa weeyaan wada shaqayn waxyaabaha inay wada shaqeeyaan loo baahan yahay dadka diinta sheeganaya kamid ah haddii ninkii wadaadka oo masaajidkan joogay iyo kii wadaadka oo masaajidkan joogay ayna iyagu waxaa weeyaan relationship usan ka dhexaynin ama wada shaqeynaya ka dhexaynin waxaa weeye waxay ummadda kale u sheegi karaan malaha ama waxay ummadda kale waxaa weye gaarsiin kartaan malaha arrinkaa waan ku dadaalay ilaa heer waxaan soo gaarsiinay masaajidda badankooda waxaa weeye ay midoobaan ilaa 6 masaajid oo maaragtay masaajidda magaalada ugu waaweyn ah masaajidka Natemi uu kamid yahay masjidka Kuub uu kamid yahay masjidka Maas uu kamid yahay masjidka Abubakar oo westiga ku yaala uu kamid yahay masjid Taqwa la yiraahdo asna westiga ku yaala uu kamid yahay urur miyaa u samaysay marka urur baa loo sameeyay Abu Hurayra uu kamid yahay oo ku yaala halkan dhow maaragtay masaajidaas oo dhan urur baa loo sameeyay isku xidha waxay leeyihiin ijtimaacyo isugu yimaadaan ay ka wada hadlaan ishuuyada iyo maaragtay qaar diiday baa jira oo ayagu markaa waxaa weye madax adeegay oo maaragtay aan jeclayn hadda magacoodana sheega laakiin ayagana magaalada jooga waana sii wadayna inshaa kama daalayno inaanu maaragtay waxaa weye midayno ummadda maxaa yeelay wuxdada ummadda ayay ku jirtaa ummaddan sharafteeda iyo cizigeeda iyo karaamadeeda midda kaleeto waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo waxaa tiri bulshada dhibabka gala ayaan kala fudaaminaa waxyaabaan kala duwnaa soomaalida waxaa moodaa furniinka inuu aada ugu farabatay waxaa arkaysaa qof shale labaa isguursatay labaa sii kala tagtay waxyaaba arrimahaas uga hadlaysaan miyaa jira ama aad uga hortegaysaan si aad ugu baraarujisaan dadka inuu furniinka waa question waaye waa question aad iyo aada u fiican aad iyo aad buu furniinku waxaa weeye ugu badan yahay maalmahan mashaakilaadka u badan oo maaragtay waxaa weeye soo waajaha anigu especially qaybahan ka shaqeeya kamid tahay arrimahaas iyada ah u badan oo nasoo waajaho every day waxaa weeye waxaa noo yimaado dad ishaysta oo inay kala tagaan maaragtay waxaa weye qarka u saaran ama inta badanba waxaa weye kala tagaya ama mashaakil aan dhammaanaynin oo ku saabsan shaki kuma jiro dadku bani aadam hadday yihiin ama maaragtay waxaa weeyaan ay wada maaragtay nool yihiin inay isqabanayaan taa iyada wax shaki ama lah laakiin arrintu waxaad moodaa inay kasii dartay maalmahan dambe asbaabay marka arrintaas iyada leh sababo jira ayaa maaragtay waxaa weeye keenay arrimaha iyada sababahaas waxaan isleeyahay culimadu wax ka yidhahdaan ama ay ka qoreen marka arrimaha noocaas oo kale ay daraaseeyeen kow waxaa ka ah suu ikhtiyaar marka hore ninku gabadha markuu guursanayo ama gabadhu markay wiil guursanayso waxaa jira muwaasafaad loo baahan yahay in laga helo oo gabadha inaad ku doorato loo baahan yahay sidoo kale waxaa weeye gabadhuna wiilka inay ku doorato taas haddii aynan dhicin oo meesha ay ka baxdo mashaakil baa imanaya walidaalika baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markuu baabka ummadda uu kala hadlahayay in gabadha loo guursado dhowr arrimood ninkana waa lamid lakin gabadha asagoo markaa tusaale ku bixiyay 4 arrimood baa ugu waaweyn ninku markuu gabadh guursanayo waxyaaba u guursado kow waxaa kamid ragga qaarkood waxay u guursadaan lijamaaliha gabadhu ma qurux badan tahay keliyata u guursanaya wax kale waxaa way ma fiirinayo
ragga qaarkood waxay fiiriyaan limaaliha gabadha waxoogaa ma haysataa shaqo fiican neeras ma tahay waxoogaa ma ka shaqaysaa taraag ma u shaqeeya oo meel something like wax un saas oo kale wax adduunyo un maaragtay waxa ku saabsan ayay maaragtay qaarkood fiiriyaan qaarkood waxay fiiriyaan lixasabiha gabadha qabiilkay kasoo jeedo ma reer madaxay ka dhalatay ma reer maaragtay caana ka dhalatay waxyaabaha noocaas oo kale qaarkoodna waxay ku guursadaan diin bay ku guursadaan afartaba hadday kugu ku darsato oo gabadh qurux badan oo xoolo haysata oo qabiil fiican iyo reer fiican ka dhalatay oo diin la ad aragto deeta ayada waxa wey nin hasaga sheegi waa maaragtay waxaa weeyaan waa tii loo baahnaa laakiin hadday intaas kale aynan haysanin laakiin diin ay haysato waxaa loo baahan yahay inaad diinta aad ku qaadato fadfil bidaati diin waana reerku maaragtay ku badbaadayo hadduu ruuxu diin leeyahay oo waxaad isugu timaadeen diin ay tahay waad kala haddii aad isqabataan waxaa weye waad kala maaragtay waxaa weye waad kala badbaadaysaa sababta waxaa weeyaan ilaahay waxa uu yidhi gabdhaha markii uu la hadlahayay ama markii uu la hadlahayay ragga gabdhaha inaynan rafaadinin ama aynan silcinin wuxuu ku yidhi imsaak bimacruuf aw tasriix bixsaan macnaheedu marka waxaa weeye labada ruux ee bini aadmiga ah way isqaban karaan wayna kala tegi karaan lakin waxaa la rabaa inaad si fiican gabadhi faraha uga qaado ama inaad si fiican u dhaqato wax udhexeeya waxaa weye ma jiraan waxaan is leeyahay qodobka kale oo waxaa weeye muhiimka ah oo iyadana keena in ay dadku maanta madaxa isla galaan cadamu tawaafuq wey maca allah labada ruux markii ay isguursadaan isma fahmayaan waxayna isku fahmaynin waxyaaba badan qadaayaad waaweyn oo maaragtay muhiim aynu isla fahmayninba kow waxaa kamid ah maalkii iyo xoolihii iyo shaqadii iyo lacagtii soo gelaysay qaabkii wax loo wada maamuli lahaa waxaa weeyaan islama fahmayaan sidoo kale waxayna isla fahmaynin caruurtii iyo reerkii iyo meeshii la degi lahaa nin wuxuu gabadhi waxay aaminsan tahay in maansodho loo guuro ninkiina wuxuu aaminsan yahay columbus in la deganaado waxaa weeye madaxda ninkii wuxuu aaminsan yahay matalan in la aado waxaa weeyaan africa in carruurta la geeyo gabadhi waxay aaminsan tahay in maraykan waxaa weeye la joogo qadaayaad saas oo kale in la isku fahmi waayo oo labadii ruux ayna isku fikirba ahayn waa maarata waxyaabaha reerka burburinaya kamid tahay waxaa kamid ah waxyaabaha reerka burburinayo algiira waxa la yidhahdo inuu ninku masayr badan yahay ma gabadhu masayr badan tahay yaa kusoo wacay yaa maarata ruux bini aadma maanta oo dhan haddaad yaa u nariso oo gabadhii markaa u timaado aad telefonkeeda fiirso tirado imisa nin baa maanta kusoo wacay oo gabadhii ninkii ay tirado imisa ruux baa text message kuusoo dirtay yani waxaa weeyaan waa waxyaabaha keena jahawareerka dadkuna madaxa isu laglayaan markii aan fiirin waxaa kamid ah cadamu shucuur mas-uuliya dadka inaynan mas-uul ahayn oo ninku mas-uuliyadiisi iyo xilkiisa ra uusan garanayn uusan maarata gabadha xuquuqda ay leedahay uusan maarata waxaa weye una gudan karin ayaa kamid ah maxaa yeele ragga ilahay xuquuq buu saalay alrijaalu qawaamuuna cala nisa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim faasaalixaatu qaanitaatun xaafid ila akhir aaya oo ilahay uu ku tilmaamayo ninka ragga ah inuu gabadha waxaa weeyaan mas-uul uu ka yahay mas-uuliyadaana inuu kasoo baxo nabiguna uu leeyahay kullukum raac wa kullukum mas-uul can raaciyati dhammaantiin waxaa tihiin dad xoolo la raaciyey dad yani arrin loo dhiibay oo mas-uula nin kastana mas-uuliyadiisii waxaa weye waa la weydiinaya waxaa loo baahan yahay gabadha aad qabto in aad waxaa weye ka fekerto nafaqadeeda inaad ka fekerto gurigay degilayd sida gabdhaha qayrkeeda oo kale waxa ragga qayrkaa ay haystaan oo kale inaad siiso aa loo baahan yahay waxaa kamid a matalan waxyaabaha aan isleeyahay way keenayaan tadaqul aqaarib waljiraan matalan dadka dariska iyo dadka asxaabta ah inay mashaakilaadka dadka dhexdooda dhaca ay soo dhex galaan matalan waxaa weeyaan ninku saaxiib u leeyahay saaxiibkii uu sheegay gabadhi baan isaynaa ninkii baa gelahaya tash kalaa baa lagu furayaa arrintii waa la weyninayaa ilaa ay meel xun waxaa weye ka degto matalan waxaa kamid ah cadamu nadar ilaa maxaasini waxaa weeye maxaasini gabadha wanaageeda iyo meelahay ku fiican tahay inuusan fiirininba lidalika nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalam gabadha aad qabto matalan hadday meel ku xun tahay oo meel looga fiican yahay oo gabdhaha kale meel looga fiican yihin ayadana meel oga fiican tahay meesha inaad fiiriso wey ruux maba fiirinayo wixii wanaag ah gabadhuna sidoo kale ninka wanaagiisa maba fiirinaysa way iska maarata waxaa way isku ordaya matalan waxaa kamid ah cadamu macrifati alwasaa'il asharciya ilaa xalli lkhilaafaat inayna dadkii aqoonin oysan aqoonba ulahayn hadduu khilaaf yimaado qaabka loo xalinayo ilahay baa noo sheegay qaabka loo xalinayo macnaha hadduu khilaaf matalan yimaado gabadhii maarata waxaa weye ninkeeda iskhilaafaan qaabka wadada loo marayo ilahay baa noo sheegay subxana wa taala babcathu xakaman min ahli waxakaman min ahli in loo saaro laba gruub gabadha ka socda iyo gruub ka socda matalan waxaa weye ninka oo arrinta ay fiiriyaan leanna dadka qaraabada wax inta badan way og yihiin labada ruux kay ka gardaan way og yihiin macnaha laakiin hadda ruuxaan arrintiiba ogeyn haddii lasaga yeedho un waxaa weye arrinta dhexdooda kaga dhacaya marka ugu horreysa weliba waxaa la rabaa labada ruux iyago inay arrintooda xalistaan oo hoos ay u xalistaan oo arrintooda ay cilaajiyaan hadday keri waayaan inay u yeedhaan waxaa weeyaan labada family dad ka socda haddii markaa la keri waayo culimada iyo dadka kale in markaa la kashado wax faadwaana oo soo jeedinaysa miyaa jirta dhalinyarada bari guursan doonta si ay uga joogsadaan inuu guurkuusa usi sii badan sii baran waanadaan usoo jeedinayno waxaa weeyaan inay dardaaranka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay qaataan fadfil bidaati diin dardaaran kale oo ka dambeeya waxaa weye ma jiro in ruuxu waxa uu wax ku dooranayo ay noqoto waxaa weeyaan diin keliya maaha dhaqan baa iyadana waxaa weye la socda iyo akhlaaq walidaalika baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay
markuu mawduuca ka hadlayay guurka waxa uu leeyahay idaa jaa-akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh hadduu inii yimaado ruux wanaagsan oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa aad raalli ka tihiin fazawijuuhu gabdhaha u guuri wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid haddii kale dhibaato weyn baa dhacaysa sababta waxaa weeye haddii guurkii loo diido dadkii oo gabadhii ninkii kufka u ahaa oo qalmay haddii waxaa weeye loo diido waxaa weeye dhibaata dhacaysa oo dadki inay siyaabo kale isu arkaan ama siyaabo kale u kala qaraabtaan ama qaabab kale ay isu raadsadaan ayaa markaa waxaa weeye imanaysa waxaa iyadana mar walbaba muhiim ah waxaa la yidhaahdo kufka waxaa la yidhahdo waxaa weeye labada ruux oo maarata ismaajkarayn kara oo maaragtay waxaa weeyaan isku qalmo macnaha oo isfahmi kara hadda mashaakilaadka waxyaabaha keena waxaa matalan kamid ah dib ugu noqono laba ruux oo agekoodu kala weyn isguursada gabadh maaragtay 20 jir iyo nin 60 jir hadday isguursadaan maxay isu sheegayaan isku wareerayaan madaxa isla gelayan waxyaaba badan oo hadda aragnay kamid tahay macnaha ninkii iyo gabadhii farqi weyn baa udhexeeya sheekadu maba isla fahmayaan maba isugu baxayso waxyaabaha noocaas oo kale waxaa kaloo iyadana dhibaatada keena labada ruux tacliintooda inay kala duwan tahay matalan oo ruuxna maaragta waxaa weeye culumta uu yaqaano wax u yaqaano cilmi maadi ama cilmi diini oo aad u yaqaano kii kalena taxta sifir u yahay labadii ruux isku si uma fakarayaan ruuxan aqoon iyo diin iyo knowledge waxaas ka fakaraya iyo horumar ruuxanna taxta sifir buu ka fakaraya marka labada ruux isguursanaya inayan dad balance leh oo isku dhow macnaha oo hadday maadi tahayna dad wada shaqayn kara inay yihiin oo culumtii maadiga wax ka wada garanaya hadday diin tahayna sidoo kale talooyinka maaragtay aan aragnay bay kamid tahay oo waxyaabaha mashaakilaadka waxaa weeye qaybka xalkooda insha allah way jiraan waxaa weeyaan in dad maaragtay isqaba oo sabareed waxay dhahaan soomaalidu kala nool macnaha marka laba arrimood mid umay noqon kartaa inay khilaaf ku kala maqan yihiin oo labada ruux khilaaf ay ku kala maqan yihiin iyo inay laba ruux oo is og yihiin laakiin duruufta iyo xaaladu ay maaragtay waxaa weeyaan ay kala waxayso haddii marka khilaaf ay ku kala maqan yihiin waa arrin loo baahan yahay in la xaliyo maxaa yeelay xuquuq bay labada ruux isku leeyihiin gabadhu xaq bay ninka ku leedahay ninkuna gabadha xaq buu ku leeyahay nabiguna wuxuu leeyahay facti kulli dii xaqin xaqa ruux walba xaqiisa in la siiyo waay gabadhii maaragtay waxaa weye inaad meecdaas ka seexato oo ayadii dayacanaato waxaa kugu soconaya dembi baa kugu soconaya marka reerkaagii inaad khilaafkii aad xaliso wadadii loo baahnaan aad u marto oo hadda aan sheegayna qeybo kamid a aad u marto oo aad xaliso arrinta aad soo gabagabayso ayaa waajiba gabadhana sidoo kale maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaarsiiyey arrintaas iyada marka uu ka hadlayay gabadha haddii ninkeeda ay ka caraysiiso oo uu isagoo u caraysan habeenka u seexdo ilaa waagu ka baryaya inay lacnad kusoo degayso waxaad garanaysaa marka waxaa weeye khilaafku dhibaatada uu leeyahay ayaad garanaysaa halkaa haddiise labada ruux ay ku kala maqan yihiin duruuf ama ruuxii uu shaqaynayo ama state kale uu ka shaqaynayo ama taraag uu ka shaqaynayo ama hawl uu ku maqan yaho marka ay raalli iska yihiin wax mushkilada waxaa weeye markaas malaha waa arrin maaragtay waxaa weye iska dhici karta oo biniaadam hore maarata waxaa weye karaa شاك الله baarak allah fiikum jazakum allah khayr aad ayaa umahadsantihiin daawadayaal intaas ayuu noogu egyahay barnaamijkeenii intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waa aragti dambe oo xiisa leh insha allah